laga soo bilaabo 2010kii waxay ka dambeeyay Muqdisho waxa ku soo biiray gaadiidkan waa gaadiid wax badan ka bedelay isku socodka gaadiidada kale intooda badan bajaajtan dadka qaarna ay tuktugu u yaqaanaan muran la'aan waa fursad ugu weyn ee shaqaabuur waa dhalinyarada xilligan dadka raaca waxay u sahashaa inay gaaraan meelaha ay u socdaan sida ugu dhaqsiyaha badan halkaan marayna waa isgooyska lambar 4 marka laga soo tago ee sheegooyinka cajiibka ah ee mootooyinka la yiin waxa ka mid ah sidaad maqlaysaan dhawaaqa yaray waa hees samaycadan saaran inta badan ma ku fikiraysid jaamka magaalada jira ama culays kuguma qabanayo meeshaad u baahan tahay inaad si dhaqsiya u gaartaan adigu caajisan mararka qaar waxay niyaddaadu ama maskaxdaaduba ay ku qancaysaa ood cariirigaama jaamka magaalada ka jiraad ku ilmaamaysaa sida aad maqlaysaanba dhawaaqa heestan ka yaraysa bajaajka muddooyinkii u dambeeya waxay ku soo badanaysa gudaha magaalada cariiriga ka jira waddooyinka halbowlaha waa magaalada caasimada muqdisho inta badan dadku sida ay sheegaan waxaa jaam ka dhiga bajaajka markaan waxaa eegi doonaa jaamka ka jira waddooyinka magaalada caasimada muqdisho waa galab carab ah waana waqtiga ugu jaamka badan cabdishakuur tahliil faarax waxa uu ka mid yahay dadka mootadan ku shaqaysta waxaan kala sheekaystay qaabka ugu dhexbaxo markii ay waddooyinka cariiriga yihiin laabaayo jaamka wuxuu ku xiran tahay xirfadaada iyo intaad shaqadan kusoo dhexjirtay ku xiran tahay jaamka waa kusoo aadee haddii jisaad kale bannaanya asaad ku booday haddii kale asagaad waxayse haddii marka meesha ay meel oo aan lagu boodi karin ay tahay asagaad imaansane laakiin marar waxaa jira aadan sugi karin oo aadan imaansan karin asaga masalan waxaad wadaa qof jaadoo kale aad wadaa macna ma ku qasbanayd inaad jaamka aad kusoo jirto waxaad ku qasban tahay haddii jamka macquul yahay inaad dhinaca kale uga boodo adisaad kor kusoo gasho sharciga waa sax waa absolutely sababba kaba say ku qabataa loodukada jidka hadda si idido kale maarata kala bara uu ka dhisan yahay macnaha ma ku qasbanid marka waxaa arkay adoo jam ku jiraad waxa arkay baabuur dowladda ama sheeg baruufo saad kale ku boodo ordaaye maxaa kaa reeb sharciga isaga aan qabin adu ku qabaa xooya waxa uu sidoo kale ii sheegay mootadan inuu wadayay muddo 3 sanaa isla markaana waxa uu xusay in wax badan uu ka faa'iiday uuna reer ka yeeshay 3 sano wadaa ana jaamacada dhigi jira jaamacadda waa kasoo dhameeyey alxamdulilah rabbil caalamiin reeraan ka dhistay hadda waa ku noolahay maxaa faa'iidada inta ka badan sugaa maxaa waaye faadumo cabduqaadir xasan warbaahinta shabeel magaalada caasimada ee muqdisho